صابونت عصريه مولتي بيوتي صب wajigu waa qaali oo waa quruxdaada barkeed ma qarsoonto dibtiisu qof kasta ana arkaya hadii qoon u haleelo ama uu qolof yeesho haaro ay qotomaan ama ay qariibeen kimikooyin la qooshay oo qalad aad ugu dhowtay ama ay qariyaan finan qaab daran oo qajilaad kugu beera aan qumaati u sheego qorshahaad ku duweyno qarash buuran ahayn oo qubur ay hindiseen oo loo qoshay hadheer saabuun qoflan weeyi oo qurmadeena la keenay oo balsam balsam soo qadimeen waa saabuunta multi beauty soap adoo hawl qabanaya nambar gaara ku dhaada dab haduu kugu qiiqo raadna qayb ku yeesho ambar diirka qafiif iyo qaa xanuun la ku beerta qorshahaad ku duweyno qarash buuran lahayn saabuun qoflan weeyi oo qurmadeena la keenay oo balsam soo qadimeen waa saabuunta multi beauty soap multi beauty soap waa saabuun muddo gaaban ku baabisan nabarada meel kasta oo ay ku yaalaan sida finanka wajiga baraha madmaduga iyo raadadka ay ka tagaan isticmaalka waxyabaha la isku qurxiyo madmaduga dhabanada iyo indhaha hoostooda nabarada gacmaha lugaha cagaha hoose iyo baabucooyinka iyo goob kasta oo ay raad ku yeesheen shilalka iyo dhaawacyadu waxay u fiican tahay nabarada ku dhaca dadka macaanka qaba waa saabuun gacanta lagu dhoobayo kadibna nabarada la marinayo oo in muddo ah lagu deynayo waxa kale oo aad xarumaha balsam ka helaysaan cuntooyinka dadka macaanka qaba oo original saliido saabuuno shampoo ay ka mid yihiin duru fagas rafiif iyo saliidaha timaha oo dabiici ah iyo shower chair madaxa iyo timaha iyo waliba jirka loogu talagalay hadaba ha moogaanina xarumaha shirkadda balsam ee Hargeysa oo ku taala waqooyiga bari ee istaanka basaska cabaaya u baxa balsam muqdisho iyo balsam garowe oo aad kala xiriir kareyso 0907244397 galka ayo oo yana nambarkeedu yahay 0907475857 ha moogaanina balsam